وفتي بلادان او خطر سنگود دا كامبينك حسبيك وطن ايه دقانا دباريك السنگو قامين يسوح الدبان بار سعيد فارح حيا كورمين وعدي قلينا كسو قارا بحيا دقانا دا حسبيك وطن ايه كاه يستو تاقير دا بوح ايه سبايا وحنقارا والعيل بو يمن دعير او دمانتات بقاتر سن دقانا دباريك انقبل كسنگ وعانا مركي اي وفتي دا حسبيك وطن ايه قارين دقانا دباريك السنگ هالكاس السموك يميسان لغو صدو ويي تاقير ياش حسبيك وطن ايه باريك انقبل كسنگ bulshada faraha badan ee ku dhaqan mandaqada bariga gobolka Sanaag ayaa goob kasto ay booqdeen wafdiga xisbiga wadani ku qaabilay farxad iyo dareen kalgacal oo ka turjumaya sida ay bulshada deegaanadaasi ay ugu heelan yihiin isbeddel siyaasadeed oo guud ahaan ba Soomaaliya u horseedi kara horumar iyo midnimo waxaana wafdigu markay gaareen deegaanka Sirbaayo ay dadka deegaankaasi cod dheer ku sheegeen sida ay diyaar kugu yihiin taageerada xisbiga anagoo ah degmada Sirbaayo dhalinyaro odayaal waayeel wax garad waxaanu si muglo u soo dhaweynaynaa xisbiga wadani waana la taageersanahay waa xisbi isbeddel doona bulshada isu timi oo meel kasta ay gaabo iyo ka timi Sibaaye iyo miyigeeda iyo eeryada oo soo dhaweynaysa wadani waxaa iyaguna taageerayaasha xisbiga wadani ee tuulada Simaayo halkaas kala hadlay xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo Cabdullaahi Maxamed Sultaan Cabdisalaan eegas wasiil qorseef iyo masuuliyiin tira badan oo ka tirsan xisbiga wadani waxaan mahadcelinayaa dadka reer Sibaayo ee bacadka tuban ee na soo dhaweeyay 7 sanadood iyo bar waxa haystay xisbi la yiraahdo kulmiye dalka waxa laaliye wuxuu dalka ka qabtay ma jiro waad arkaysaa Sibaayo waxaan garanayaa anigoo 8 jir ah oo ay biyaha qaraar oo kaliya leedahay oo biyo laga cabay. Riig malaha oo biyo macaan lagama qodin. Iskuul hagaagsan oo dhameystiran malaha. Ee maxay ahay toy malaha station. Malaha maxkamad. Malaha isgaarsiin. Malaha maxay ahay toy wax caafimaadkii noocnaba malaha. Waxay la tahay qofka maanta kulmiye doorta inuu yahay qof aan maskaxi ku jirin inta xisbiga kulmiye wuxuu bilaabay ila bar iyo galbeed wuxuu ka bilaabay kaararka dadka inuu ka iibsado deena kaarkaaga wuu gubayaa ama wuu jajabinayaa ama wuu qubayaa si aan loogu codayn sheekadaasi bilaabeen waxaana mustaqbalka idin ku xiga haddaa rabtaa inaad xildhibaan kula soo baxdaan dee xildhibaankii ku heli maysaan inay kaararkiini waa gubteen way baabeen intaasi kadibna waxaa wafdiga xisbiga wadani ee ololaha kaambeenka kala qayb qaateen bulshada degmada Xingolool halkaas oo isku soo baxeen kumanaan qof oo ka mid ah taageerayaasha xisbiga wadani oo si maamuus leh wafdiga wadani ugu soo dhaweeyay magaalada Xingolool Cabdiraxmaan Maxamed Xidig telefishinka caalamiga Aerial TV Ceergabo